habeenka sidoo kale anaga maxamed abdullahi xaraad idin soo siinay barnaamijka caawa aynu ku bilaawnay ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay in 14 dal oo afrikaana ay ka gaabiyeen inay gaaraan bartilmaameedka caalamiga ah ee talaalka COVID-19 WHO ayaa bishii May dejisay hadaf ku qotamay in dal kasta uu 110 talaalo dadkiisa ilaa laga gaarayo 30 September oo maanta ku beegan. Dalalka Seychelles iyo Mauritius iyo Morocco ayaa ilaa iyo iminka dhaafay bartilmaameedka iyagu waxa ay talaaleen 40% sida aad shaashada ka arkaysaan. Ilaa iyo 11 dal ayaa iyana jira oo Afrikaan ah oo gaaray bartilmaameedka 110 ka. Dalalkaas waxaa ka mid ah Tunisia, Rwanda, Zimbabwe iyo Koonfur Afrika. Laakiin celcelis ahaan 4% oo kaliya ayaa talaalka qaatay guud ahaan dalalka Afrika. Marka arintaasi la barbardhigo midowga Yurub oo 60% dadka la talaalay, isbarbardhigaasi oo aanan sahlanayn in la sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, qayb waxaa la sheegayaa in arintaasi inay dhalisay dhibaatada ugu daran ay tahay in loo aaneynayo in barnaamijka COVAX uu bixiyay kaliya rubac ka mid ah 300 million oo karoojo oo horey loo qorsheeyay. Taasi waxay ka dhalatay kadib markii wadamada hodanka ay iibsadeen tiro badan oo talaalka ah. Waa tan wariyaha caafimaadka ee BBC-da Rhoda Odhiambo oo arrimahaasi sharaxaysa. Programka COVAX waxaa la rabay oo keliya inuu u qaado ilaa 300 tallaalada COVID-19 ay u baahan yihiin ummadda saboolka ah. Laakiin xitaa marka ma aysan awoodin inay la kulmaan waqtigii loo qabtay sababtoo ah mamnuucidda dhoofinta ayaa la geliyay wadamadii ay kasoo saari jireen tallaalada. Iyo sidoo kale wadamada hodanka ah waxay awoodeen inay iibsadaan kayd ka hor inta aysan awoodin inay tallaalo meeshooda ka helaan. Mid ka mid ah meelaha uu barnaamijka COVAX ka heliyay tallaalada waxay ahayd macadka Surum ee Hindiya. Markuu dalku marayay mawjadii labaad ee aad u xumayd, ma jirin waddo lagu helo tallaalada COVID-19, waxayna ahayd inay ku tiirsanaato deeqaha wadamada kale. Markii tallaalada COVID-19 la soo gaarsiiyey qaaradda, waxaa jiray labalabayn ku wajahan qaadashada tallaalka. Laakiin markii dadku bilaabeen inay arkaan saameynta ba'an ee COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha oo markaasna dhimasho badan la soo sheegay, dadku waxay arkeen muhiimadda uu leeyahay tallaalka. Laakiin dhibka jira ayaa ah wadamadu ma haystaan tallaalo ku filan. Wahagaagga Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada uu aad u hooseeyo qaarshada tallaalka, sida ay BBC-da u sheegtay wasiirka caafimaadka. Tallaalka aad u yaryahay qaadashadiisa Soomaaliya. Wadamo badanana la mid ah ma lihi inaan u raadinayo cudurdaar. Tallaalka waa wax muhiim. Soomaaliya tallaalka iyada ma soo iibsato ilaa iyo hadda waa wax lagu deeqay. Tallaalka wuxuu ugu horeeyaa waxyaalaha cudurka dadka looga hortegi karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meeshay joogto. Goboladoo dhan waa la wada gaarsiiyey tallaalka nooca ilaa iyo 3 nooca hadda waddanka noo yimid waa yaala fadna tallaalka in la qaato. Wahagaag waxaan rajaynayaa in baaqaasi wasiirka ay bulshadu qaadato. Dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa maanta xariga laga jaray warshad cusub oo soo saaraysa oksijiinka, taasi oo ay gacan ka geysatay soo iibinteeda hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano warshadan iyo qaabka ay u shaqeynayso, waxaa khadka Muqdisho toos ugu jira Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka mid ah hay-addaasi madaxdeedana. Cabdulaahi, soo dhowo, waad ku mahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Bal marka hore sharaxaad naga sii, warshadan iyada ah ma waxaa loo isticmaalayaa qaab ganacsi mase waa mid dadka oo dhan u furan inay ka faa'iidaystaan? Waad mahadsan tahay. Warshadan oksijiinta dhalisa ee aan soo iibinay waxaan ugu talagalnay aan ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed, mana ahan ganacsi, waana waqf ama mataqaanaa waxaan ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed si ay wax uga tarto culayskii ka haystay oksijiin la'aanta iyo oksijiin yarida ka jirta Soomaaliya. Midda kale, warshadda annaga gacan kama geysanin ee waan soo iibinay, annagaa soo iibinay. Marka waxaan ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Hadalkaasna hoosta ayaanu ka xariiqnay aad adinka soo iibiseen. Laakiin haddii aan ku weydiiyo tankeeda ama awooddeeda inteebay la eg tahay, yay kaafisaa? Warshadan waa warshad casri ah, waana warshad cusub
waxaan ka soo iibinay dalka Turkiga waxayna maalintii soo saaraysaa 144 haamood oo oxygen ay buuxinaysa ama wax loo yaqaan cylinders oo halkaan ay qaado 100 liter taasoo ka dhigan inay usbuucii soo saari doonto 1,800 haamood oo oxygen ah oo hadda magaalada la iibiyo halkaan marka ay caadiga tahay $100 marka qaarna ay ka sareeyso taasoo macnaheedu yahay inay $100,000 ay mataqaana ay u badbaadin doonto oo ah kharashku bixi lahay soo iibinta oksijiinta hay'adaha caafimaadka dalka. Maasada Cabdulla, waxyaabaha ugu badan oo warshadaha iyo qalabkan casriga ah ee Soomaaliya la geeyay dhibaatada ugu badan ee ka timaada Cabdulla waxaa ka mid ah in hadhowdii farsamadeedii iyo gacan ku haynteedii aanan la awoodin. Waxaa la sheegayaa haamo kale oo Soomaaliya yaalla in dib loo sameyn waayo. Taa ma laga fikiray, ma lagu daray xisaabta in hadhowdii la helo cid farsamayaqaano oo haddii wax ka halaabaan haamahan dadka u toosiya? Dabcan warshadan ama systemkan waa system dhammaystiran oo dhammaan runtii ah si casri u shaqaynaya. Marka la fiiriyo warshadihii hore ee waddanka loo keeni jiray oo ahay kuwa markii hore ahaa mataqaana gacanta labaad ka duwan, isla markaasna waxaan u tababarnay, waan u diyaarinay dad injineero ah oo farsamayaqaano ah oo hawshan yaqaana. Tababarkaasoo ay siiyeen injineeradii warshadda aan ka soo iibinay oo ayag halkan u yimid inay warshadda rakibaan, isla markaas ay tababaraan injineerada ee farsamayaqaanada hawsha wadi doona. Waa gartay warshadda. Haddii aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo Cabdulaahiyo, Muqdisho ayay ku taallaa iminka, ma jirtaa mustaqbalka rajo laga qaba in waxqabadkeeda uu gaaro goobaha kale ama gobollada kale ee dalka? Dabcan marka la fiiriyo mataqaana baahida oksijiinta ay loo baahan yahay, gaar ahaan markii uu taagan yahay xanuunkan COVID-19 la yiraahdo ama coronavirus, dadka waxay u baahan oksijiin aad iyo aad u badan. Marka la fiiriyo marka hadda warshadan inta ay soo saari karto iyo baahida ayaa ballaaran. Midda kale, qorshooyin ayaa jira aan wadno oo ah in gobollada dalka ayagan ay helaan warshado soo saar oksijiinta oo ayadana qorshahaasi aan wadno. Isla markaasna waxaa jira ayadana qorshooyin kale oo ay wato dowladda Soomaaliya iyo hay-ado kale oo gacan ka geysanaya. Marka ayadana qorshahaasna sidaas ayuu u jiraa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo Muqdisho nagaga soo biiray.